山呀我مناسبه لغو تاغيرا ايو مدحوينها عصبه هاتن سومالي الله مدن موسى بيحي عبد ايو وليبا كوحيقين كيس عبد الرحمن سيلعي ايا لغو قبتي مقاله ده اوغ اي قبل كسرار وحانا مناسبه داسكس هو قيب قلي سياسيين حلدبانو وحقرد ايو وليبا قيبها كالدوان اي بلشادة اي كودقن مقاله ده اوغ اي قبل كسرار ايو قد مانتو ده هنبالي او ديري مدحوينها ايو مدحوين كوحيقين كعصب اي لدورتي اي ترادة ودن كسومالي لان هو جامين دونا شنطة صنو إيسو سعوطا هذه مرسة دحات بانو دريا مدحوينة عصب إيا مدحوينة كحيينكا هذا وحان لان هاي حلقة لايدين دورتي مانتا إلهي قانتي نسوق ليي وحان ديو كدعينا إلهي دوكو أسطر حكومة دا سوردستان هدي آن اسكاد حرقنو إيا هدي آن اسكاد حوينة با وحانو ديار كون هاي سيدا آن ويدين دوران هاي إنا نو دوكو لشغينا يا دانو سلام يا waxaan halkan uga mahadcelinayaa dadkii halgan gadheer soo galay ilaahay hadii uu nagu guuleeyo hambal iyo hambal iyo baan leeyahay xilka fuulana ilaahay inaanu ku qasaareen ayaanu ilaahay uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab halkan waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynihii hore dadku waxay yidhaahdeen madaxweynahay ka dhammaatay waa habaar madaxweynihii xilka uu ka dhammaaday weeyaan iyo isada kamay dhammaanin aad iyo aad baan siilaan yara u hambalyaynayaa ugu mahadnaqayaa hambaliyo hambaliyo waxii aynu u guuraa ahayn ee u gararaca ahayn ee u maalisood ahayn maalisiwaal ahayn ee ahayd inaynu xisbiga kulmiya u ahaado kii guulaysta bifadlillaahi ilaahay guushii uu siiyey hambaliyo hambaliyaanu leenahay hambaliyo ilaahayna ha ku guuleeyo aakhiriya iftiinkaba in badan ayuu maxaanku dhahaayay uu sugayay adduunkoo dhan bay gaadhay nabadgelyana way ku dhacday ninkii madaxweynihii xulka kulmiye laga soo doorteena waa doorateen muuse biixi guul baa gaadheen maalintii guddoomiyaha xusbiga lagaa dhigay iyo maalintii musharaxa lagaa dhigay iyo maalintii codka lagu siiyey bahweynta kulmiye intaaba xul beedoo kulmiye o dhan baa lagaa soo xulay koob iyo labaatan maalmood oo kambeey ahoo adag baynu soo galay waa sidaa raggii hore uga dhawaajiyey oo deerana deero muhirdiin laba qofna isma riixin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye arrintaasi waa guul taariikhiya oo ay gebi ahaan dad yowga caalamka ku nooli inagu soo tahyanadeeyeen muslimkooda iyo gaaladoodaba waxaan leenahay hambalyo hambalyo madaxweyne ku soo dhowow magaaladii waxa weeyaan oog oo ku soo hambalyaynaysa taageerayaashii xisbiga kulmiye ee kugu soo halgamay inta badan dee waxaad soo saartay lagama hor yimaado waabaad soo saartay hataa haddii wax kaa khaldamaan marka iyadana waxaynu u rajaynana taageer madaxweynaha cusub ee xilka qabsadayna waxaynu u rajaynanaa in ilaahay xilkaa u fududeeyen ku rajaynanaa maanta waa madaxweyne qaran xilkaa inuu ilaahay u fududeeyen qabananaa waxaan kaloo rajaynanaa waxyaalahaan filayna inuu qabto waxa weyaan inuu nidaamka iyo maamulada inoo dhiso yaasiin baaldahab wararka bulsho tv magaalada oog